shirkada caawiya Carentland Logistics waa shirkad ay aasaaseen dhalinyaro Soomaaliyeed oo saldhigeedu yahay magaalada Laascaanood. Shirkadan ayaa ah ujeedooyinka loo aasaasay inay daboosho baahiyaad ka jiray magaalada Laascaanood, kaasi oo ah inaysan magaalada ka jirin shirkad kareysa baabuurta oo qofku si xor ah uu ugu adeegan karo isagu u wadan karo. Sidoo kale shirkadu adeegyada ay qabanayso ujeedada loo aasaasay waxaa ka mid ah inay dalxiis geyso dadka oo tusto meelaha quruxda badan ee dalkeenna ka mid a. Adeegyada shirkadu ay qabanayso waxaa ka mid ah kareynta baabuurta oo ah in qofka shaqsiga gaari laga kareeyo uuna kusoo adeegto danihiisa uu kusoo qabsado. Sidoo kale shirkadu waxay dalxiis geynaysaa dadka oo geynaysaa meelaha aynu soo sheegnay ee dalkeenna ka mid a quruxda badan ama taariikhiga. Sidoo kale shirkadu waxay diyaarinaysaa oo dadka ka caawinaysaa inay u diyaariso siminaarada oo kale dadka inay usoo qaado iyadoo adeegsanaysa baabuurteeda ama baabuurta kale ee magaalada ama shaqsiyaadku ay leeyihiin. Sidoo kale shirarka oo kale way u diyaarinaysaa. Sidoo kale waxay qabanaysaa aroosyada oo iyana ay dhibaato weyn ka jirtay, ayna jirin meel baabuurta loogu soo hagaago, iyana inay baabuurta u diyaariso, u kareyso, u qurxiso, u hagaajiso, adeegaana shirkadu way qabanaysaa. Ugu dambeyn, shirkadu waxay bulshadeeda u haysaa adeeg hufan oo ay saacad walba iyo maalin kasta ay helayaan. Mar kastana shirkadu waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto baahida bulshadeeda xilli walba iyo saacad walba. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamij ay garteen kombaniga caawiye oo aad iyo aad u qabtiray magaalada, oo haddii ayba koroon yahay fursad kusoo korodhay ama baahi loo qabay inay dabooleen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida magaranaysa ay u qabtirtay baahidii danyarta iyo magaranaysa cid kastoo u baahan inay adeeg fudud ay soo qabsato. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa dhawaan, waxaan kusoo dhaweynaynaa kombaniga cusub ee naloo furay caawiye kahar oo soo kordhiyey waxyaaba fara badan oo dadku ay u baahnaayeen. Anaa u horreeyey oo qofkii u horreeyey kiristan baan ahaa, aad bii caawiyey, hawlo badan iyo dano badan aan lahaa na waan ku qabsaday. Fursada ay ku siinayaan waxaa weeye, haddaad darawal u baahantahay darawal bay kugu dhiibayaan, haddii aad adigu kaxaysanaysid adaa kaxaysanaya, qiimuhu waa jaban yahay. Gobollada meeshaad doontid ayay kugu kiraynayaan oo waa lagaa kiraynayaa, waqti baa lagaa kiraynayaa. Waa fursad aada u bannaan bay ahayd, aanu aada u tabaynay dhallinyarada soo kordhisay iyo maskaxda ka dambaysana aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay welcome, haddeerna waxaa lagu jiraa xilligii samariska gurba joogta aada kugu badan imaan jirtay, ay rabaan inay dalxiisaan greenka iyo nimcada ilaahay